wadayaal hadii aad nasiib u yeelatid barnaamijka kulanka qoyaanka habeenkan caawa kaga hadlayna qabyaalada inuu ka anfici doonto inaad ka faa'iidaysan doonto adiga laftigaaga wax badan inaad bedeli doonto fikir aad ka haysatid haddii aan dib ugu soo noqdo cabdikariin wayn ka hadlay caawa oo dhan maanta oo dhan qabyaaladu waxay tahay maxay diinteena islaamka qabta qabyaalada odante qabyaaladu waa dulmi wey inu definitionka isla fahno qabyaaladu waxaynu nidhi aynu ku sheegnay inay tahay daacad ahaanshaha qabiilkaaga qalad iyo saxba marka qaybta qaldan markaad ku taagirta qabiilkaaga arrimo ayaa keensanaysa oo maxsuuloo ka soo baxaya oo aynu markaa ka xusnay kala sarayntii aynu ka xusnay eexdii aynu ka xusnay mataqaana arrimaha qaraabakiilka aynu ka xusnay mataqaanaa sixunu maamulka adigoo haybtaada iyo qabiilkaaga adeegsanaya wixii ummaddu ay lahayd waayo oo ka dhiganaya qabiilkii markaa wax hog aad ku gabato oo intaad wax kharibto haddana wax kharibto adaada anigu reer hebel halka reer hebel baan u fadhiyaa arrimaha markaa ay keensanayso markaad wada eegto oo ina halkan kaga gayoonayn haddayna maanta sii wadno mid aan diintu xarimin ma jirto inaad qof adigoo kale a yasto yasidi waa qabyaalada oo tidhaahdo inanka gabooye wuu iga hooseeya ood sidaa u liido diinta islaamka diga kasoo horjeeda inaad qof laba qof ama saddex qof ama afar qof oo somalilan wada leh inaad u kala eexato ood ugu kala eexato haybta iyo qabiilka ay yihiin oo mid aada siiso waxaanu xaq u lahayn shaqo aanu xaq u lahayn aqoonteedii lahayn waa aragnimadeedii lahayn meel illayaale meelay diinta islaamka kaga taala iyana ma jirto haddaad soo qaadato qofka bini aadamka ah inuu maal inta loo dhiibo ummaddu leedahay inuu siduu doono ugu takri falo dabeetana uu shaarka qabiilka gaashaan ka dhigta qabiilka uu isku ilaaliyo oo uu dabeetana dowladdiina ku ilaado lacagtan aan xadayo dadka reerkan ku maamulaa reerkan ugu keenaya taageero dowladdan taageero ugu keenaya dee arrimahana diintu raalli kamaaha oo ma ogola dulmiga oo ay qabyaaladu godkaasi gelaysaa godadka wax la dhigo godka dulmiga ayd fadhiisanaysaa baasho dulmigana inta jeer ee qur-aankeenu ka hadlay dee waad arkaysa marka waxaan leeyahay culimadeenii waaweynina dee muxaadarooyinkii ugu dambeeyey annaga imika inta toddoba masaajidaasi cilmiyeysan khudbadii jimcaha loogu soo qaatay qabyaaladda anagoo intaan ognahayo dee culimadaa waaweyni may soo qaateen hadday qabyaaladu tahay wax ilaahay raalli ka yahay markaa way reeban tahay somalilana inay xalaalaysato maaha labada ay isku qaldayaanna waa in la kala saara inaad cid tahay ood qabiil tahay ood meel kasoo jeedo ma ilaahay kaagama u dhigin qabiilka inaad dadka ku dulmido dee qabiilka wuxuu kaaga dhigin in lagugu garto dhexdeedana waxaa ugu sharaf badan oo ugu cisi badan oo ilaahay agtiisa ku yin ka ilaahay iyo sunni qur-aanka ilaahayna raaca sunnihii nebigana sidiisii u raaca marka an waxaan isleeyahay somalilan waa inay fahantaa qabyaaladu dee godkaa dulmigee fadhidaa dulmiguna diinta islaamka meel kuma laha macnaheedu waxa weye qabyaaladu meel kuma laha diinta islaamka diinta islaamku qabyaalada meel loo xitaa cudurdaar xitaa laysku haya xitaa kama dhigi karno marka way caddahay qabyaaladu inay xun tahay inay dulmi tahay dulmiguna diinteena meel kuma laha laakiin somalilan dadka reer somalilan iyo dadka soomaaliyeed guud ahaanba way xalaalaysteen arrintaa way xalaalaysteen siday qaadkaba u xalaalaysteen isagoo xaalaana waad mahadsan tahay cabdikariin dhinaca waxaan u wareejin doonaa iyaga ardayda weliba hablahan jeclahay inay iyagoona ka qayb qaataan kobankana waad nagala qayb qaadan doontaan wixii aad la arkaan fikirkiina aad la gejinaysaan wixii aad dhaliil anba aad usoo gudbinaysaa fikir cusubna waad usoo gudbin doontaan kooxdana hor fadhida kolle aad umaadsan jubahda t v-ga qaranka somalilan iyo aqoon-yahanka kasoo qayb galay qodobtani su-aal ayaa qaba horta marka hore waxaan doonayaa inaan gudbiyo information ah dalkeena waxaa jira qabyaaladaasi anigu waxaan oran karaa waxa weyaan waa cudur kolley waxa weeyaan dalalka kale waxaanu maqalnay waxa weeyaan waxaa ku dhacay vulcanis ars quakes laakiin dalkeena waxaan oran karaa waxa weeyaan waxaa ku dhacay qabyaalo cudur loo yaqaano aniguna ma aaminsani in la dabar jiri karo laakiin idinku ma aaminsan tihiin balse ma jira qorshe idin yaalla sida aad ugu hortegi lahaydeen ama aad ku yarayn lahaydeen haddii aanan la tirtiri karin su-aasheeda waa taa waa mahadsan tihiinna dhammaan horta anugu waxaan odhan lahaa haddaan fikir ahaan idiin soo jeedo horta qabyaalad marka hore waxaa la tirtiri karaya marka aad adu shaksi ahaantaada ama aad faamilkaaga ama aad gurigaaga kasoo bilowda aad kasoo baadisa haddaad tahadid beerka jecel xaydha jecel oo halkanna aad ka dhuufid xagankii lana tahadid bahaashii baan baabiinaya taas lama baabiin karayo lama odhan karayo la baabiinaya kolley
ان عرقو حلو نفتي حاط زادي دور الشرية حقا كل ويس كتشتايو مركات دي اد عد دونيش تفير كتصون غنش حوران ايش ما انت دي مش رحبان هايو هندوني دي اينا دي عضيشان حد بابا تاكل الفاقية حوران ايه حقا سيدي بادو قوه رتيق كريسا او شرفت هادي نقو الى عشانية قبيالات دانا ووجو كينية ميان كيني السيستم كلو ادو قوه ريقي سيدو دورون كريسي ورير كيبان عد كدوني ايه اينا دي عضيشان بانو باهانا ده أصحابتي كان لو سوق كوسو يسايو سيبن تاو غورتي كريسا بسم الله الرحمن الرحيم مركو هرو وحا مهاتسك الإلهي سبحانه وتعالى إسوكو كان كان غوبتن غوبتن بركيسن تاسو إن كاقه اللينا وحي وقوينا ودن كان حيستان أوران كرنو وحانون حانون كاس أو آن لحين دوو أين لكن هذه أين كهر تجنو أو أين سبب ذي نسي أين كهر تجيل هين أين سكده وين كرنا هو وحن أرى لها إمك قبيالة وعذر وعذر كوحنون إمك واحد ترتى الله بدي تار كأها بد كي درس كها إسقح جي أي واحد دعي كرتى وين وهي سواش رحان لا بنشرح دوا تمدنا كم برا عيا كم برا عيا الله بدي قبيل إسق الله بدي تار كها إسق دوا أيك كل رديس قبيالة لكن هذه أيدا أين كتلنا إنه أيها يهدو تولس إذا نقول هاي قبيالة دلوقة حري لها إلا سمايو ما أنتنا هلا تاجر قفكو هاي ده ضدي haka hado haydaado aniga ee taageeran si family-giisa badalkiisoo ha codayaan balse halaydaado maanta hebel oo halow wada kan halow si halow ugu dawada ciyaar oo yaan dadkii macnaha lagu hidan qabyaalad laakiin sababaha inagu hortay karno ko waxaan oran la anigu horto barnaamijkan waa barnaamij aad fiican inta barnaamij maqleeyna wallahi waxaan oran kara waa barnaamij aadna aan u jecla aan ku hamiyay waxyaabaha ay ugu jira hamigayga ay kamid tahay sidii loo dhibtiri lahaa qabyaalada ururro loo sameyn lahaa dhalinyarada isu dhexgeli lahayd ee dadkii looga baabin lahaa qabyaalada koo waxa hala sameeyaban oran la anigu barnaamijyo barnaamijyo waa la sameeyo qabyaaladii waaba laga hadlo de barnaamijkeedu way inagan maanta hortaagan haloos dho magaalooyinka ha laga baxo haloos tuulooyinkii oo kale miyiyadii oo kale haloo saaro siiba waxaan oran lahaa caruurta primariga KG-ga soo koraysa ha loogu wacyigeliyo taasoo ilmaha yar wixii uu loo sheego wuxuu dib ugu celinaya waalidkiisii faamiligiisii buu ka bilaabay xoradaya waxaan baa fiican ama waxaasaa naloo soo sheegay ilmi yara waa warqad bayaada wixii buu gudbinayaa waxaanu hadhu ogaanayaa waa wixii qabyaalad iyo waxa marka lasoo hadlo wixii wallaahi lagaa wacdiyey waalidkiisii wuxuu ku odhanayaa hooy ama markii lasoo hadal qaada qabyaalad qabyaaladu waa wixii nalaga wacyi gelinaya macnaha waalidku isla yaabay markuu qabyaalad soo hadal qaada ilmi yara ee yara ee babyga ha uu garto waxay tahay qabyaaladu waxaan odhan lahaa in dadkeena inta badan social media waa ka ugu ballaaran aan odhan karno qabyaalada ha fidiyo barnaamijyo badan oo ku saabsan in kasto TV-ga qaranka iyo TV-yada kale ee faraha badan oo kale ay qabtaan sida TV-ga qaranka oo kale sameeyaan barnaamijyadan oo kale oo welibana ka dhigaan barnaamijyo taxane ah si dhagihii dadkii uu ugu dhaadhaco qabyaaladu waxay tahay iyo cudurka ay qabyaaladu iyo siday dee aafada u tahay waayo qabyaaladu waa waxa inaga reebay khayrkeen maalin kasta waxaad arkaysaa iyadoo dadkeenii waxgaradka aqoonyahankeenii soo taagayeen waxa laga hadlaa waa horumar sideen u horumarin lahayn sideen qaran la aqoonsan yahay ku noqon lahayn laakiin lagama hadlo sideen u daweynaa cud xanuunka qabyaalada sideen uga hortagnaa laysma weydiiyo su-aasha laakiin keliya waxaan ka hadalnaa maanta waxaa la sameeyey horumar wadooyin baa la dhisay waa run waa horumar alxamdulilah ilaahay waa wax loogu mahadnaqo maadaama aynu nahay qaran soo koraya laakiin ha laga hadlo oo waxaan odhan lahaa dadkeena aqoonyahanka siyaasiyiinta oo kale iminka waxaad ka hadlaan oo ha yidhaahdaan seen u dawin karnaa seen uga hortagnaa ha ku soo daraan hadalladooda iyagoona horumarkii iyo waxyaabihii kalena aanay ka maqnayn waxaa jirta iminka shir baa maanta lasoo gelayaa waa lasoo fadhiisanayaa waxaa la odhanaya annagoo beesha reer hebela wallaahi waa wax lala yaabo ma eeg ha yidhaahdaan oo ha ka hadlaan horumar laakiin beesha reer hebel iyo annagoo caawinayaa ku jira beesha reer hebel beesha dadkii waxaa ku dhacaysa qabyaalad waxaan kusoo gabagabaynaya aad baad mahadsantihiinti waxaan kuu sheegayaa siyaasiyiinteen waa dad waa fulayaal weyn aragti ay dadkan u qanciyaan ma hayaan waxaa kaloonay sidoo kale ogolayn intay tartan galaan ay aragti ku galaan oo ay qabiilkii haybta iska daayaan intay waayaan doorashada inay ogaadaan dadkooda inay wax wanaagsan u sameeyeen oo siyaasigu aragti intuu soo bandhigay xitaa aragtidiisa dadku haba diidaan oo qabiilka ha ka doortaan laakiin waxa hubaala ka labaad ka saddexaad ka afraad ee isku daya ayaa guulaysan doona waad ogtihin oo anay imika siyaasadda dee kama dhex baxo waan ku jiraa political activist baan ahay anugu reerna soo kaxaysan maayo maanta lama hor imanayo in tolkayon iyo odayayo odhan maayo ummadda somaliland baan codkayga dhex keenayaa
aragtida cusub ee sitaan dhex keenaya aragtidaasaan cod kaga doonaya haddaan ku waayana raalli baan ku noqonaya haddaan ku helana dadka si siman baan ugu shaqaynaya waxaa kaloo iyadana aan doonaya waa inaan xuso ololahan dadka ku jira dad beerka jecle xaydha jecli ah maa waad ogeydo reer baana laga soo dhex xusheeyo wasiir baana laga dhigayo markay isu kee qaban weyday dooniga iskaga tegay mataraadi reerka iyo qaran u shaqayntii way isu kee qaban weyday rag way isku tosheen oo say isugu toleen iyagaa weydiin doontaa aniga laakiin way isu kee qaban weyday siyaasadda imikaan ku jirana midaa doonaya inuu reer ku matalo maah soomaaliya oo dhan baan rabaa in la qurxiyo hargeysaan rabaa in la qurxiyo dadkuna inaysa aqbalaan oo dadkooda wanaagsan ay codka siiyaan oonay qabiil iyo hayb ku bixin oo anigii walaalkaa markaanu tartanno ee ummadda aanu hor nimaadno walaalkaa ood og tahay gurigiina kunka shiinla yaalla inuu xado dadka hawrkeedna hoo codayno walaalkaa odhan waana taada wallahi walaalkii anaaba aqaano gurigaanu isku eednayo soomaaliland meel geyn maaye wallahi anugu ninkaasaa waxaa wixii aan doonayay soomaaliland laga qabta ka hadlaya dabeetana ilaahay dartii ku aami dabeetana maalintaad gacan qaaday lewa siyaasa wax ku taada war waxaan kugu anugu hayb kugumaan dooran ilaa adeerka ama walaalkii baa kula tartamayay labadiina markay noqotana adigaan ku doortay rajadaydii oo dhan baan gabcahaan geliyey adaan ku duldhigay rajadaydii waara wacad ilaahay ku qabay haddaad codkayga waxaad ku heshay da ka leexato waxaad nagu tii musuqmaasu baa la dagaalamaya waxaad nagu tii nolo wanaagsan baan samaynaya waxaad nagu tii hargeysa xashi ka guraya waxaad nagu tii hargeysa wado u samaynaya laakiin haddii maalin walba tuugii shalay ku xadaa haddana codka ugu celiso oo raddana ugu celiso ood waa inaa adeerka waa walaalkay anugu waxaan qabaa siyaasiyiinta waynu sixi karaynaa shacbigu haddii codkooda go-aan ka gaadhaan codka adigaa iska leh dastuurka soomaaliland shantii sanoo mar buu talada gacantaada ku soo celiya laakiin dadka ummadda makortada iyo waa soomaaliland oo maalin walba hoggii laga qaniina lagu qaniinaya marka atin dadkani dadkan anagu imika guddoomiyaan u leenahay xaqa dhammaan doonyaan kaga hadle markii la dooranayay anigii bedelayay wallaahi wabillahi tullahi xitaa inaana qabiilkiisa aqoon laakiin waxaan aqaanaa inuu qof wanaagsan yahay inuu barnaamijkan doorkiisa ka soo qaatay inuu maalkiisa u horay baan garanaya marka anigoo raalla ayaan ku wareejiyay oon kursiga uga kacay haddaan soo ogaan lahay inuu wasakhaysan yahay isagaas kasii fadhiila dee waan kari karaya awaalo in adeerka mid kalaa inaanu yeedhoon cabdifataax in adeerka ku bedasho dadkan qiima sharaftoodaanu kusoo xulanay sharaftoodaanu ku wada shaqaynaa sharaftooda walaal igu leeyihiin sharaftoodaan walaal kulahay markaa beerka jecel xaydha jecli barnaamijkan dhexdiisa ma jirto waa dadaan hayb ahaanna inaanu xitaa isbarana ma doonin xitaa shirweynaha ayaga imika dhacayana waaba laga yaabaa waaba laga yaabaa shan isku reer inay xagga sare soo maraan annagoo raalli ku ah dadkan annaga ka difaacayno inay isku reeriin maahe waa dadka yihiin say nadiif yihiin i qabyaalada sida xoroga yihiin aad baa mahadsan tahay cabdikariin su-aalaha cabdifataax iyo bismillahi raxmaan raxiim su-aasha kuwaad anigu inaan ka jawaabi doonaa maxaad ka qaban karaysaan amidinku maxaad tihiin runtii anagu waxaan u leenahay rules and regulation process and procedure kooni aan u leenahay hadaf iyo hiigsi iyo halkaan u socona idin sheegaya hadafka aanu leenahay waxa weeye in aanu helno ummad ku xorowday xayndaabka reernimo kana gortay ka go-aan qaadashada caadifadan aqligaan ku dhisnayn markaanu leenahay waxaan doonnaa ummad ku xorowday xayndaabka reernimo waxaan doonnaa jeer cusub oo xor ah oo noloshooda naqdin kara waxna iska weydiin kara waxna ka bedeli kara mustaqbalka dhowna hadduu yahad wax badan qaban kara waa hadafka aanu leenahay weeye hiigsiga aanu leenahayna waxa weeye in aanu helno kumanaan qof kumanaan kun oo qof oo ku kala nool soomaaliland iyo daafyaha adduunyada oo dhan oo qabyaaladeeda oo qof kasta maalkiisa ololihiisa uu ka wadi karo wax waarka inay khaldan yihiin halkay qabyaaladdu ay maanta waxaynu ognahay halkay sartu ka qulunsan tahay salaaduna ay ka ximlaada inay qabyaaladda ay tahay marka haddaanu helno kumanaan kun oo qof oo meelo kala duwan ka ololayn karaya inaynu dhibaatada aanu ka bixi karayno taasina waa hiigsiga aanu leenahay weeye waxaan kusoo gabagabaynaya halkaanu socono meeshaanu soconaay way dheertahay waxaa jira qorshe sanadeed baa jira qorshe san sana aad dhiganaysaa jira imika qorshahaygii ugu horreeyey ee sanadlahaa waanu gaanay alxamdulilah rabbilcaalamiin guddoomiye cusubna waanu ku dooranay guddoomiyaan ku dooranay siduu cabdikariin uu sheegay meesha uu ka soo jeeda wallahi inaanaan garanayn laakiin waxaan ognahay aqoontiisa iyo kartidiisa waayo aragnimadiisa ayaan ognahay maanta cawaalo waa saaxiibka cawaalo cid uu yahay ma garanay laakiin cawaalo waxa uu qabtay wuxuu ku wanaagsan yahay ayaan cawaalaan garanaya cawaaniga laftarkaygana cawaalay ma garanayo marka halkaan u soconaa way dheer tahay meelahan u socona waxaa ka mid a in fursadaha shaqay hadhow soo bixi doona haddii uu la heraado aanan la kala yeelin ayaa wax garanaya qofka lagu siiyo qodobka labaad een u socona waxa weye qodobyadaan u socona way badan yihiin laakiin duruxul laba saddex afar baan ku sheegaya qodobka koowaad kaasi weeye qodobka labaad waxa weeye in dhulalka soomaaliland aanan la kala sheegin haddaan burca aan tago aan u arka inaan ahay muwaadin soomaalilandara haddaan laascaan u tagay inaan muwaadin soomaalilandara
سيلح دن تجنا إن أنا أركي أنا هم وادين شو من لندن أو كسيلح شو قبض الحق ولي أنا قن عنو ليه مركا هدف خانص عنا كاسوي شو من لندن هدي دون سنة قول أي كارو هدف هدف يدا يكون كاري كاري سكوا ساكن مركا هو أهداف تي يكون نقر وي أهداف تكلا نقر واحد بي مخوف كمر قرارين تلا ير إيه بلا يقول هذا لكن قف كان تلا جيرني قف كدوب برنامج صح وبطل وبعد هو السنة كم حاسة يقرشيسا كلا وضو حاسة يقرشيسا كستحنا وحاسة يقرشيسا إن قف كرتيدي سيا قنتيسا يسي في جي سقف كالغد دارن دانه أون لي سويدين دون هبل يويه لكن قف كالغد دارن دانه قف كان محقبتي قف كان محويه برشلة هالكو كو هذا ما لو آمني كريا قرن كاسو ما لأن ما أنت قرتن كا ما لو آمني كريا مركا أهداف تناقرن كواسوي هالكاسنا مركا ون وا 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 قذبي هذا بدن لكن دول حبهم كل سنة سدح دعم فرت إن ألبوم هسنت هاي إن عوالي إن بسم الله الرحمن الرحيم إن بحدوني يا إنن لبدا سوالود ما لبدا تشوهود عن محوها يسينو صاروا لي إن وحن يكسيني لو سيارة عارفين كل واتي وكوا سيارة اللي بيجي الكرام ما هولا تبغون تذكر حسوي ديال إن إلى حدان سيدي سيدي اللي بيجي الكرام إن مركز تو شيء دويني وحلا جم مرمانا إلا هلا الحكومة اللي كتاعي سير الحكومة ده مركا حد يطلع له وسارة أما بوجها محوها وكش ده القاتل هلا بوجها هلا ضيوم إن حنا بسنا هاي إن لما قرب أيه قوي حيالها قبيارتي نشيل علينا قدر واحد وي مشينا تبوفر تلاين كسمان لان مركل يجيو تواحد نايمات بوفر تلاين ككتير أماك هاسيا مركل يجي ده يخصب شكا قف كريس سمان لانا أما نرى المعلومات كيس بعدين كتيرنا وطبعا الدين كوب كتبا مركز تو من وح ما هيستنيه كتير تو وح بدأ تخطر تماشاس أما تدخل ده دراجة استعمالين نقدان أما تد على رأس كيا نقدان سمايين نقدان أما تد قبيالد مركز تناك وح نكتيفه بس سمان بيشيل واحد شراء أبرج لاستعماره أما هالباقي لاستعماره وتمانع نبضه هيستلبا الرقيبة وح لو دعوته كاسو هيستا بوزيتيف بيس كاسنو هيستا نكتيف بيس نبض ثمن يومي ثمن سمان لأن نبضه هيستا لكن نبضه وح وين نكتيف بيس وان نبض ثمن واحد يدينا هتوع ستة على ربحه إلى الدنيا بوجهها ويشاهد يجي الدنيا وكل كلام كدنيا دولة وسيفك ما تدري سيفك على دعوته كسوة الغلطة qofka lagu soo barbaariyo wadaninimada lagu soo barbaariyo dhibaatooyinka ka horreeya lagu soo barbaariyo muxuu ahaa heesiga wadanka kulay qofku marka uu soo baxo isagoo ah qofka aan doonayn qofka aan doonayn waa inaad samaysato Soomaaliland noocayeen doonina Soomaaliland maxay tarbay doonina marka waxa weeyii ololaha wuxuu si dhalaalan oo muxuu hayay een awood uu saaray waxyaabaha qabyaalada lagu dayn karo oo jaamigaas ka mid ah in wax barashada la tixgeliyo een muxuu hayay lagu daro curriculum-keeni jaamacadaha private-kii iyo iskuulada private-kii iyo kuwa dowligaaba lagu mideeyo curriculum dawladeed oo qaran oo ka turjumaya mustaqbalka iyo baahiyaha ay leedahay oo si guud looga fikiro talaba wax weyn in wax ma haystamadu la dagaalamo taasi uu la dagaalamayo wax weyn oo Ilaahay wax ka soo horjeeda eexdi iyo muxuu hayay kala sarreynti iyo sinaan la'aanti iyo muxuu musuqmaasuqi marka inta laga doobo bulshadu waxay si siman u heli doontaa إيه محاي ريسوس كي ودك يالي آهيشو مرقاس يارها لغا بيحي كراوا كوا قدم كاكليت راوح وياد إيه بوليتك البيت سبيشن السمايو أما السياسة دلغا غايب قاعتو مرقاس كو غوف وناكسن يدود وناكسن عد غلاياشو كو يالاتو عد حكومة دي كو يالاتو عد محو هاي غيبي انستوشن دي كردونا هاي قرن كاس كو يالاتو واحا فضودان سيين فكر كاي باهو إن دوديه قرن كده حيماتان إن كاو وناكسن وحو قبطي لغو تايدو واحا كسو قبقبينيا hadii wala heliya inka tusaale idii sheegaya golayaasha markay doorana baarlamanka baarlamanka wuxuu ansixiyaa xeerarka muxuu hayay dastuurka qaranka xeerka dastuurka qaranka wili beel budget ugu jiray arkay ama beel budget ugu jiro allaah xilwaankaas budget ki beeshay halka ugu jiray soo ansixiyo golahaas oo kale wuxuu wixii ugu soo dana ayaa ilmahaana u dana xilwaanka maanta doortay ee golaha baarlamanka ugu jira waxa uu sharciiga aanu gala simanay kala saano laga soo doortay meelahaas oo kale waxaad inay isweydiino وأنا كان قبيل بين ودورنا محو ضروري وودوي بورسيا وقبيل كي بعد تستور كي قد بوجيرة محي قبيلة ده هكذا سكر كترسا مكان السويدينو ما راح أي نقف كرو دورنا إنه يبقى قبيل مين إنه واحد وجب بحنت هاي راح نفهم الدورنا إن أنا ما راح سكر الله جب هاي مركز سيابة حس يسيابة كلا الله حل مالا وح أي كلمة أحيانا ندرسني أه سيدي سيدي بس كجاري كرتان هي سكيب إن أذ بدو ما حسنت هاي إن كحدينا
sida fiican barnaamijka noogala qayb qaadatay. Gabagabada ayaynu ku socon doonaa cabdikariin, haddii aan su-aal siiyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada Soomaaliya intooda badan maxaa ka hor taagan inay bulshada u tilmaamaan xumaanta qabyaaladdu ay leedahay? Idinka kooxdiinani ma u tagtaan oo ma tidhaahdaan waxaan u baahannahay in aynu barnaamij noocyada qabyaaladda oo kale ka sheekeynay sidan oo kale, ama barnaamijyo badan nagala qayb qaadataan oo tustaan dalka iyo dadkaba in lagala dagaalamo? Marka nimoy, su-aal fiican bad walaal weydiise. Ummadan haddii la yidhaha laga guuro nidaamkii beelaha ku dhisnaa, waa loo guuro nidaamka dimuqraadiyadeed asxaabta faraha badan, labadaa dhexdooda shaqa ahayd in la qabto. Xukuumaddu keliyata ma qabanayso, asxaabta xataa qabanayso intay ku jirta, waayo iyagaa loo guurayaa, beelihiina waa laga soo guurayaa. Marka mas-uuliyad cid gaara leeda maaha. Labadaa dhexdooda wacyigelin fara badan ayay ahayd dadka in la dhacsiiyo nidaamkanay ka guurayaan sababtay ugu guurayaan, iyo nidaamkii u guurayaan siduu uga wanaagsan yahay kani kasoo guurayaan. Iyo dadka la hogol tusaaleeyo imika idinku shaqadan dhe wasaaraddiina waa wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta. Intani badda wacyigelintaynu qabanayno ee in la sii yaraba laabo oo la sii yaraba laabo wey aragtidaas iyo ka imanaysa. Waxay ka imanaysaa qofka siyaasiga ah ee halkan joogay ka imanaysa. Asxaabta dhexdoodu inay noqdaan asxaab qaran oo aragti iyo barnaamijyo ummadda ka iibiya mas-uuliyadda xisbigii waa fuulaysa. Xisbigii ayay fuulaysa. Haddaynu doonayna inuu wax marka bedelo oo siyaasigiin rabnay uu soo baxo, waxaynu rabnaa aqoonyahankeena hor fadhiya inay iyagu asxaabti galaan. Imika waxaad mudda waxaa badatay xisbi la galaaba ma jirto. Dee xisbi la galaaba ma jirta, laakiin saddexdoona bal haysaa. Raganimadaada iyo kartidaada iyo aqoontaada la galo isku daywitiin daa party haddaad reform ku samayn karayso, xukuumadda dhexdeeda ku samayn karayso. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiintii wanaagsan codka markaynu bixinaynana waa inaynu dee doonaa ila siyaasigu wuxuu kasoo dhexbaxaya waa ummadda, inaynu iska dayno qabiil ku doorashada qofkan liita ee aan uba qalmin inuu ummadda magaceeda siyaasi ku ahaadee, waa inaynu qof wanaagsan oo ilaahay garanaya oo garasho leh oo ummaddu u siman tahay oo Soomaaliland u daacada inaynu doorano weyn. Qofkaasi markaa marku xagga sare yimaado ummaddu isaga daba socotaa, waayo hogaamiye waa qof dad watade, dadkan ku daba socdaana waa in adigoo kala noqdaan dee. Laakiin haddaad u wasakhaysan tahay oo siyaasi dunliya tahay oo ummadda xoolaheedii xalaasaday oo marku ku hadlaya aan run ahayno wanaag Soomaaliland baan daacad u ahayno, dee dadkan ku daba socona adoo kale may noqonaya adoo kale imana ummadaha adduunka o dhanna waxaa bedelaya wax weeye nin tusaale ku noqday. Asxaabta ragga jooga waa inay tusaale noqdaan, tusaale wanaagsan noqdaan, qabiilka iyagu iska soo nadiifiyaan. Inagu ma lihiin shalay qofku waxaan la soo nooleyn, shalay qabyaaladista waad noqon kartaa, laakiin wacad iyo kubidan baad samayn kartaa noqon kartaa. Maanta laga bilaabo baasha anigu waa soo taabtayo wallahi inaana khayr ku ogeyno aanu farahan ka qaado. Dabeetana dee institution aad madaxda ka tahay maalintaas aad wanaag u bilaabi kartaa iyo inaad sii qurxiso. Wasiiraduna wasiiro qaran weyaan, wasiiro reerad maaha, waana iyaguna qaranka ummadda wada matalaan. Waayo marka wasiir lagaa dhigo beer lagaaga ma dhigin dee. Ummadda Soomaaliland dhamad wasiir u tahay, saasaad ku sharfan tahay. Wasiirta lagu haya almacaali wasiir, wasiir fadhiga lagaa kacaya. Marka waxa weye dee dadka siyaasiyiinta inay ummadda wada gaasaligooda inay fidsadaan oo sali qaran ay ka dhigtaan. Dee siyaasiyiinta wanaagsanna qaarkoodna waa haynaa, dee inaan ka quusanayno dadka layskama wada eedayo. Xukuumaddii ku jira, isxaabtii ku jira way iska madax bannaan yihiin, laakiin dadka wanaagsani caqabado shacabkiiba caqabad ku ahoo markay codkii gaadho iyaguna fulay bay noqdeeno. Bareerahan aan imi ka sheekeynaya inuu qofku bareero oo isagoo qof oo aragti la yimaado xawaala dayna nala hor iman aan horeyn gibile inuu noo yimaado anigu aragtidan xambaarsan bay idoota moogta ilaahda moog Soomaaliland sida maanu bedelayaa, sida maanu qurxinayaa. Marka aragtina yaroo sokaysa xaafadda iyo reerka iyo tuulada dee in laga yimaado guuldarradu guushay kama tahay. Inaad intaad isku daydo guuldaraysataa siyaasiyiinteena mushkilad ma ku arkaano, kursigunba wada muuqda. Inaad macalin noqotood kursiga wadadaa dheer u martood kuftood dadku kuncaano ku diidaano aqbasho, waxaad tusaale u tahay qaar kale wanaagsan wadadaada mara. Laakiin nin waliba hadduu dhaha xaqiiqda waxa weeye in reer laysku doorto adaad ninkaan reerkiisa wadan xaqu qabanaya. Dee markaas Soomaaliland ta qurxi badunaysaa xaggee ku imanaysaa reer badu walaalaysaa wax dunaysaa reer dabka xukume. Dee ma soconayso qaran haddiin dunaan noqono reer ma xukumaya dee waynu isxukumayna adoo isaqbalayna. Marka isaqbalkana reer baa reer yeelanaya dee ma soconayso. Dadka intay qabyaaladdu xaqa hoose marisay reeraha gaboyana waa in xuquuqdooda la siiya oo kor lasoo maraya, oo siyaasiyiintu intay reerahooda ka shaqaynayaan masaakiinta ayrada duumana daami ku duumana ku bilaabiyaha waa inay waxu qabtaanay wado qabtaan biyo siyaante. Anu saasaan aaminsanahay qofka siyaasigii maalinba halka baahidu ka jirto
dadka baahidu hayse dadkiisa ka midka waa inuu macla ahaada maa inay intay la abaara inuu soo urno inuu walba reerkayga ba abaar u dhimanaya ma hadda waa inuu mudnaanta aynu mudnaan u kala samayn karaayo halka ugu daran marka aynu geyn karnaa aad ba mahadsan tahay cabdikariin barnaamijkiinu gabagabo ayuu ka dhow yahay qoladana xaggan bay gacanta taagaysaa waqtiguna suutay saamixi maayo laakiin wixii waxaan doonaya inaad su-aalaha soo koobtaan ood kow iyo laba ayaan gelin doonaa haddii allah yidhaahdo barnaamijkeena gabagabo ayuu afka ku hayaa wixii su-aal hayaa iyo cidda fikir la giijinaysa kooxdan ku bogaadinaysa inaad soo koobtaan baa idinka jecla walaal mahad waxaas kale ilaahay nuuntay koonkan nagu gaaray waxa weeyaan wax badan waana ku wada hadalay annagu waxaana arday xisadaan ka soo baxnay laakiin xisadaa waxaanu ku dhigaynaa casharo waxaanu faanin in ka badan baanu faanin qabyaaladii iyo qabiil waxay kaliin baa naloo farashay cabdikariin waxaa noo sheegay walaalkaa cabdikariin yaha bulad kale abdi fidsinyo noo sheegay wuxuu yidhi marka aan siyaasigu qalad malahan bu laakiin shacabka ayaa waxa weeyaan halka ay ka qurunsanta baasha walaalkaasu cabdikariin hadduu maanta madaxweyne noqdo wuxuu u baahan yahay shacabki dadaweye cawaalo joogo hal abuura hal abuurka waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato kaalintii suugaanta inuu in badan abwaanada waxaa ku badan ay jecelle wax badan ka hadlaan inuu in badan uu taabto qabyaalada dhibkii leedahay waxay leedahay cabdikariin waxaan doonayaan su-aal keliya weydiiyo cabdikariin waxaa tiri maxay eeto dadka siyaasiyiinta waa inay gartaan xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihin sio dadka siyaasiyiinta ee matalaya dalka ma laga yeebaa laftigooda asoo siyaasi ah in intaada aduu madaxtinimo ama aad dal isku sharaxin inaad dadka laftigooda inta iskuulle u furto aad waxbarto ninka siyaasiga laftigiisu inaad arday ka dhigto tira weyga iyo dastuurka iyo sharcigaa mar ma laga yaaba dee iskuulo noocaasa in loo sameeyo ninka madaxweynaha noqonaya inuu ka soo baxaa dee maxay iskuulka ka soo baxaa uu yaal iskuulkii madaxweynaasha lagu soo tababari jiray ayuu soo maray iskuulka masleeda inaad ku hamiyeysa inaad abuurto waa marka labaad waxaa jirta somalilan boqolkiiba toddobaatan waa weeyaan xayto waa new generation bale waa dad yaryaro jiil soo karay weyaan haba soo kara ma xumeen laakiin dadkuba wada jaahil maahan waxbay bartaan boqolkiiba shan sideetan dadka somalilan waxaa layihahdaa waa dad waxbartay aqoonyainteenna meesha fadha nin walba waa aqoonyahan nimaan waxba garanan ma jiro macalinka waxna baraya kan economicska economiga soo bartay dhaqaalaha dalkuna baraa aqoonta isaga waxba uma nabraa maxay wuxuu leeyahay macalinkii laftigiisa wuxuuna leeyahay dalkii halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa buu ku qaldayay maxaa isaga u diiday inuu yacnii waxaan u saxo inuu waxaan u toosi maxaase u diiday in badan baana soo diiyay macalinka ministry wuxuu yidhahdaa dunida horumarta waxay ka horumartay waxaa nuclear bombaa la sameeyey dunidu big ban bay ka samaysay war waxaa maxaad u samayn weyda adugu intaasaan kusoo kabooya hadalkeega laakiin waxaad ii sheegayaa ururka aad yacnii aad samaysay waa ururka u wanaagsan ururada maanta ka jira dalka soomaaliya waay suu cabdixan noo sheega wuxuu yidhi qof baa wuxuu sameeyaa qoys laba qof isu tahay qoys bay sameeyan qoyskii muxuu sameeyaa qabiil qabiilka muxuu sameeya qaranimo qaranimada maxay samaysaa qowmiyad qowmiyad maxay samaysaa qaarad haddaanan inaan ka yaree jiil ka yar markuu iminka cabdikari ubadkiisa hadduu ku barbaariyo rehebel rehebel baa kale waa sax oo inay ka yaraa iminka aeg waxaa jira dadka reexamarkoo kale dad waaweyn cawaalo eg baa jira oo waxaad odhanaysa war qabiilkee tahay soomaaliya baan ku oranaya wallaahi oo billahi talaa saddex magaco ilaan ku dhaartay inaan u dhaafin kari halka taasina waa duqnimo qofka in la baro wuxuu yahay iyo qabiilkiisa waa wax wanaagsan laakiin qofka in lagu tabeel yirahda haddaad mid aan ku darsanaan soo kobay hadalkay waxaa jirta ardayga ka soo baxay iskuulka maanta dhalinta kacanko kale ama iskuul dowladda ka soo baxay aanan hooyadii aabiya aana waxba ka bixin jirin laakiin dowladda soo barbaarisay wax usoo inta soo bartay dibadaha u dirto yacni markuu soo noqday ardaygaas wuxuu aaminayaa dalka iyo dowladda iyo dadku inay simayihiin laakiin ardayga inta wax la baray ana maanta wax soo bartay dabeetana waxaan u tegay wasiir cadaani kale un tegay deeta waxaa aan isqoqolanahay aadan shaqo geli wasaaradda waa fahamtiga shaqo geli dabeetana beri waan dalaa wasiir baan noqday shale maxaa lagu shaqo geli soomaaha gaalkii qabiil waxa weye straight kasan qaadan maayo qof walba qabiil baa ku shaqo gelinaysa laakiin qof walba haddii aqoontiisa lagu shaqo geliyo waxaan aaminsanahay in dalku qof walba aqoon kusoo hormarayo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiin halkaa ka wada waxaan ka soo jaamacadda new generation su-aal ma hayo laakiin yarosala baan islahaad ku darsaysay maxay ahaytoy qabyaalada marka laga hadlayo qabyaala qof walba haddii la weydiiyo qabyaalada ku qoranaya qabyaalada wax wanaagsan maha laakiin marka haddaan gunta laga dhayo waxba macno ma samaynayso qabyaaladana dadka muraayada u ah dadka ee dadka ay dadku eeganayaan bay tahay inay dee laga soo bilaabo oo dadka dadku eeganaya noqdaan dad aan qabyaalad waxba ku qabanaynin markaas waxay la tahay waxaan filayaa de idinkii annaga haddii laisku eega dadka madaxeenu ah inaga idinka haddii laisku eega inay ninku madaxa waxaan isleenahay waxaanu yar waxaan yar tuhisanay inay ninku nooga dhowyihiin marka dadka madaxeenu ah ee dadka muraayada u ah ay dadku eeganayaan inay ku boorisaan horteena iyagu noqdaan dad
qabyaalada ka maran aada baad umahadsantahay. Anagu inteer baan isugu qaban karaysaan halkan baanu sugayna ilaa 100,000 oo qabyaalo diida isugu keena. Halkan baa idin furan, qof kastoo halkan ka mid noqdaana wanaag unbuu ummaddiisa ku celinayaa. inuu kufana kama filayno qofka barnaamijka qayb noqdaa markuu ummadda kusoo noqdo, ma filayno inuu qof kufa noqdo. anuu sanad baan imika soo hayay, guddoomiye soo ahaa, waa la iga wareejiyey 45 ka bacdi baa shuruudihii dhacayaa. intaa u dhaxaysana guddoomiye kumeel gaara baanu leenahay, anigu kasoo noqonaya maihi. barnaamijkan waa barnaamijkii dhalinyarada, waa barnaamijkii dadka, waa barnaamijkan wada aragtay Soomaaliland. qofku intuu meel yar sameeya unbuu isagu duli ura isagu baa unu magaran. barnaamijkii kaa ka duwan yahay, waa barnaamij dadku wada leeyihiin, taladiisaan lagaa lahayn, hogaamintiisaan lagaa lahayn, caqli kudarkiisaan lagaa lahayn. waana jaamacad itself oo waa meel wax lagu kala barto oo dadka wanaagsan, waa madal dadka wanaagsan kulmisa. waa dadtii nimanka rag anaga nagamid waa asxaabta ku jira. waxaanu doonaynaa halkaa inuu isbedel ka keeno. haddii ummadda uu siru noqdona inuu qabyaaldiid wanaagsan oo ummadda u siman oo dhex u ah inuu ahaado. rag naga mid baa dowladda ku jira oo shaqaale dowladeeda, iyagoo halkooda joogaan doonaa inay wanaag falaano xafiisyadooda noqdaan xafiisyo lagu soo hiran karo, oo marka ay yimaadaan qofka imanaya aanu cabsi ka qabin inuu xuquuqdu lahaa inuu meesha hawshii qaranku ahayd inuu u qabto inuu ka waayo kusoo haybta iyo qabiilka uu yahay. markaa anigu inta yar baan ifsaday, malaa aqoonteedu waa leedihiino, halkan baad iskuul dadka isugu keentaan ka dhigi karaysaa. laakiin dee siyaasadda iyo hogaaminta iyo maamulka suuban iyo dimuqraadiyaduba adduunyada dee jaamacadaha dhigo oo waa la dhigtaa. madaxdeennuna waa inay dad wax akhriya noqdaan, dad wax akhriya sidan imika wax loo wadaa ee ragga madaxda sheeganaya. hadda markaan dhaa madaxa sheeganaya dad unbaa xukuumadda ku cararow. dadkii waxaan ka hadlayaa, nin kasta waa madax, macalinku waa madax, adeeg NGO ka dhaaratarke waa madax, xisbiga ku jira waa madax, ka dowladda ku jira waa madax, markaa aynu wadaadku waa madax, ganacsaduhu waa madax. markaa liidarku maaha uu qofkan la doorto uun maaha liidarku, imika anagu leaders baan, idinku leaders baa tihiin. markaa saasoo kale waxaan dadkan ka hadlana waa dadkaa weyn. markaa walaal iskuulka jaamaca wax la barto, dadku wax bartaan, jaamacadda Hargeysa markaa dib ugu celinayna, waayo waa public university. markaa in institute fiican oo lagu barto maamulka iyo maaraynta good governance-ka iyo maamulka suuban si loo sameeyo corruption-kan iyo accountability-ga iyo arrimaha lagu barto, leadership-ka lagu barto, dimuqraadiyadda lagu barto. waxaynu ka wacsannahay in maxadkaa la sameeyo oo dadka gelayana ay noqdaan ay mudnaanta siiyaan dadka siyaasiyiinta asxaabta ku jira, dadka dowladda u shaqeeya, dadka xilalka qaranka haya. markaa institute dadkaas kii shaqaalaha un leen nimanka siyaasiyiinta kharibana mid lagu soo nadiifiyo waa in la sameeya. wadamada nimanka jaarkan waxay leeyihin maxad imika wasaarada wada arrimaha dibadda oo kale institute bay leeyihin diblomasiyada lagu barto. qofka marka la magacaabo halkaasaa la yari geeyaa, waxbaa la baray ama waa bar lagu soo baray ama maalmaha dib loogu celiyaa lagu mataqaana lagu baraa diblomaasiyadda iyo xirfadda u baahantahay, aqoonta u baahan tahay. markaa qofkana meel lagu maydhade oo ummad nin qof ummadda u dhex noqon kara lagaga soo dhigo in la sameeyo waan ku raacsanay. laakiin Hargeysa University ku celinayna insha allahu tacaala qaar kuwa maamulaanada ah hobina halkan ka maqli doonaano maxadka oo loo baahayo anagu waaban gelin lahaa. waa barnaamij qiimo leh oo ah oo mid aada faa'iida badan idiin noqon doona inta nala joogta iyo inta sida tooskana oo daawan doonta. waxaynu kusoo gabagabayn doonaa maxaa xal u ah oo lagaga bixi karaa qabyaalada, waa su-aasha barnaamijkana soo xiri doonta guud ahaanba cawale iyo bismillahi raxmaan raxiim. waa su-aasha intaanan ka jawaabin inaan si yaro barxaxaan doonaya. horta sugaanta, xagga sugaanta marka laga hadlayo baa kaa jacaylkaas kuma fiicnin oo hal maasoo keliya ayaaban layaho meelaha wax kusoo bandhigay iyo youtube-ka iyo haddaad eegtaan muxuu ahaye dadka gabooyaha inta badan ka hadlay maasaa jirta maamulka wanaagsan iyo dowladnimada ayay ugu badan yihiin, iyo qabyaalada lafteeda ayay ugu badan yihiin. runaantii waa waxaanan ku nafiso ninkayga intaa Hargeysa joogay arrimo bulsheed mooyaane meelaha yarare kale kuma nafiso inaan meel yar shaqaale ka noqdo oo meel shandad yar qaatona runti waxaan ku nafisaa wax weeye hawlahaanu qabanayna koba gobolasu wacigelinaya sugaanteeduna waa saasoo kale. taasi waa ii yaro baraxo insha allah waydana arki doontaan. muxuu ahaye tan maxaa xal noqon doonaa ama maxaa xal noqon kara? waxaa xal noqon kara dayn horta qaranimadii la dhiirigeliyo oo qofka loogu baaqo qaranimadu muxuu ahaye awoodda ay leedahay inagoo arkayna tusaalayaal nool waxa ugu daran dee cilmiga lagu dhiga caqliga kaashi baa layihi war wadamada qaranimada bal tijaabiye aynu eegno, bal aynu daafaheena eegno, bal aynu daafaha adduunka eegno, bal aynu qaranimada ilaa tusaale noolba jiro oo wixii hadan hadduu ugub yahay iminka waxaynu ku laybo wax cusube oo adage
caalamku waxaan u tijaabiyeen dunida saddexaad waxaa la yidhaha waddamada dib u socda ayay nimanka ku jiraan waddamada dib u socda xataa taagan maaha waxaa la arkay inaynu sii socono waynu noqonay waxa xal inoo ah muxuu ahay hadrayne wuxuu yidhi umadii gadootaa mid bay dhiila gelisaa markay gebisha xortaata kale garabka tuurta markay ummad kastoo dunida ka midii markay horumarto waana kuwa kale ay maxay kusoo dhiiradaa horumarka aynu taa eegno waxa kale wax weeyaan walaalayaal bal aynu waabaynu soo imika muxuu ahay ingiriis kuwa ka midoogii yurub tijaabiye ka noqday bal qaranimada miyaga tijaabinaa bal shan sano oo keliya waabaynu noqon bal haddaynu si kala garan weydaane bal qaranimada aynu tijaabino bal shan sano oo keliya hal madaxweyne xilligii bal aynu tijaabina qaranimada markaa bal waxaad kala ogaan doontaa wixii horeed ku jirtay iyo waxaanad iminka gashay ayaa isbarbardhigi doontaa bulshada inay ilaa xaaladda ka baxdo ay ta kala dhadhamiso isbarbardhigii baa meesha ka baxay bal waaba aynu soo noqon gooda qabiilka waabaad ku soo noqonay balata qaranimada aynu tijaabino waxa kale oo muhiima qabyaalada intaad u baahan tahay iyo inta kale kala saar anigu kasoo halkaa ma fadhiyo weligay hal dollaro qabiiliyii maan cunin imana yaqaanaan maalin baan halkaa immigrationka basboor yarkii samaysanayay deetana waxaa laygu yihi aroor hore ahayd ilaa lixdii caaqinkaaga iyo sheeg bari magaciisi daanu lamanaa soo korin waa caaqinkaaga ku nool yahay waa garan waayo waa laga saaray meeshii waxa lamoodi inaanan soomaaliyeed darba ahayn markaan qaraacay nambarkii xilligii nambar raadsaday nolosheeda waxaan uga baahanaya ma jiro wax qabyaalad iyo qabiil igu saageyna ma jiro fursad kumaan waayin magac kumaan waayin mansab kumaan waayin nolola kumaan waayin waad noolaan kartaa laakiin noloshii baynu qalad fahnay qofkii xataa nooloo shaqaysanayo guryo dhistay ayuubaa ilaahay xagga ku yiri waxa weeye ismiisaano bal inteed u baahan tahay xataa ba ilaahay waanad baahidaadi xataa taqaano inteeda waxaanu saanu qaranimada aan baahideedii u qiyaasayno bal qabiilkana intaad u baahan tahay qiyaas marka waxaad ogaan doontaa inaad adna ka maarmi karto bulshada kalena ay ka bixi karto wixii kale waxaan uga baxayaa saaxiibada nabar walba oo dalkaaga dushiisa yaalla waa nabar adiga kuku yaalla oon lagaa yeelin aad qof kale aad ku canaanato marka haddaad tiraahdo waxaa jirta hawsha qabyaaladaa jirta markaa xukuumad baan ku canaananaya qof baan ku canaananaya hebel baa waxaa sameeyey hiblaaya waxaa samaysay wax lagaa yeelaya maaha waa mid markaa adigu iminka ilaahay subxaana watacaala iyo waxaanad ka soo bixi karin kuguma imtixaano iminka ilaahay somaliland buu inaga dhaliyay waana ku qanacsanay inuu somaliland ilaahay inaga dhaliyo anaguna dee runtii somaliland-nimadu way nagu weyntahay sabaad garan hanuun rer awdalaan ahay laakiin awdalnimadu lama weyna igumana weynaan laakiin somaliland-nimada aniga igu weyn marka waxaan doonaa dib lahelada dilaacyada badan in dib intaan usoo shushubino nin walba halkuu dadaalkiisa uu ka kali karaya inuu ka galo inaad tirahdo maa hebel baa waxaa qabtay maxaad waxaanaad ka daba qabanaysaa marka qof walba waxaan kula talin lahaa ayuu idaawanayaa may maqlayaa may hor fadhiya waxaan kula talin lahaa inuu dadaalka halkiisa uu ka bilaabo ayaan kula talin lahaa imika saaxiibka cawaal isagu waa in hal abuura aniguna waxaan ahay nin han abuura anu waxaan ahay nin qoraayaha cawaalna waa nin abwaan marka laba qof oo kala maarni mayma nin cabdikiina oo macalinka yagii hayo waa nin role model noo ah marka maalin dhexda ahayd sida cawaaloo kale igu dhacday muqdishoan ku socday kadib markaasaa bibaraan oo maryaa layweydiiye caaqilkaa ku haayo caaqilkayga waan gari waaye nin role model iyo haayo boobo yuusuf cala la yidhaahdo ay yidhi caaqilkayga waa ninkaas ya sabad garansabad garan ha caaqilnimo marka waxaan uga dhiganay maad garanaysaa taageeraan qofkan aan taageerayo ayaan uga dhiganay iminka cabdikarim waa in aadaan u taageer weeye laakiin maanta caaqilkayga cabdikarim weeye haddii la weydiina waa in hadhoon ku fanuunana waa caaqilkayga sida cawaalow kalaan ahayo wallaahi hal dollar weligay kamaan cunin qabiil kumaan cunin qabiilna weligay hal dollar kumaan bixin kula bixin maayo hadee maanta ninkaa ballaaranaya waa nafaabul wax la arki jiray dadka facebookyada markaad ku jirta haldoon hebel baad aragtaa aqooyaan hebel baad aragtaa laakiin imika wax lagu farxa waxa ah iminka inta badan waxyaaba dadkay soo aadgareeya dadka facebook igu jira waa qabyaaradid hebel hebel weyn markaa duulaheraado tee markii aanu ka duulayna waxaan arki doonaa shanta sane soo socdo qorshaha iguu fog yahay halkaan soconaana way dheer tahay marka waxaan doonaa duul herada inaanu aragno qof waliba isagoo ah qabyaaladiid hebel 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 isagoo amahadsantaha aad baa mahadsan tahay cabdikariin su-aashaas isagoo sii raacsanayana barnaamijka dhexdiisa intuu ku jiray wuxuu ka dhawaajiyey inuu guddoomiyaha xilka uu wareejiyey qabyaalad dagaalanka ururkiilan waad noo sii faahfaahin doontaa iyadana bismillahi raxmaan raxiim dee saan markii dhow idiin sheegay ololahani waxaanu ka dagaalamayn inuu noqdo ololo qofka suntan waxaanu ka dagaalamayn inuu noqdo ololo ashkhaasiyo inoo kooban ku suntan waxaanu yihi waa ololihii shacabka jamhuuriyadda soomaaliland ay doonayaan iskaga wacyigeliyaan aafada qabyaaladda markay sidaa tahay waxaan doonaynay oo kale somaliland waxaa la hadhay qof inuu meel un soo fadhiyo bulshada in rayidka ad imika u aragtaan n g o kasta mid baa 20 sano iyo 10 sano soo fadhiyo uunu dhaaragtana baan ka haydun haya moogtahay saana may ahayn noqotee
waxay qofku inuu laba sano saddex sano intuu mas-uuliyad ahay uu guul keeno guusha inuu uga tago walaalkiisa kule walaalkiisa kale halkaa kasii amba qaado waxaanan idhahdaaba anugu balaa niyow ummaddan isbedelkeedu wuxuu soo degdegi laayahay kuraastan laysu banin laayahay weyn marka anugu waxaan idhi sanad maalintii aynu launch gareyno qofkii xarunta dhaqanka hargeysa fadhiyey waxaanu idhi hal sano oo kala guura ayaanu barnaamijka wadaya cabdiraxim ooge isagoo ah markaa gudoomiye sharafeed baa lii sanadkiiba imika dhammaaday xitaa waxaanu diidnay in shan iyo afartanka cishe ee shilinaha lagu qabanayo inaanu meesha sii fadhiyo marka deetana waraal kale oo qabyaaladiid oo la yidhaha maxamed cabdi cabdillaahi oo professoro da jaamacada armas iyo civil service-ka ku yina dhigta garanaysaan ayaa ka noqday ayaa gudoomiye noqday isagaa xilka haynaya shan iyo afartan cishe kabacdi markii laisu yimaadana ciddii la doortaa inuu hogaaminaysa waa barnaamij maanta haddaad soo gasho maanta haddaad ka mid noqoto amri cidi kaa sheeganay taladiisa hogaamintiisa wax ku darkiisa wax ka bedelkiisa xataa haddaad shayna soo gasho wadadanaanu haynay asaaba wado qaldanbay ahayd inaad taa wadadanaad marayso waa wado xunoo rafaho qardajeexe u kaadiyo tan soo mara oo hadday markaa fikrad saliima ay tahay waayo barnaamijka aad ugu leedahay walaalahan adaa iska leh qabyaaladu waxaanu isle anagu imika halkan isugu keena kolba qof iyo labada xorooba laakiin dadkii baa dee loo baahanyay marka inagu aynu haggani badato ayay ummaduna xoroobaysaa halkan baanu isleenahay hogaamiyaasha kasoo dhex baxaan halkan baanu isleenahay dadkii wanaagsan ummadu ushaqeynaya kasoo dhex baxaan halkan baan waa iskuulku sheegay halkan baanu isleenahay dadkaa isku maydhaan marka dee gacanta yarun baa lagu gelinuno markaad istaa dhooqada yaro galno oo siro xusuusano war adigii tan go-aan ka qaatay ka tegi baad ayadoran doontaa imayo meeshana qabiil horumaro uma baaxno waxaan u baahnay ummadda soomaali dhaw inay horumarto waxaa idiin daran dhalinyaraatiin idinma darra reerkiinu inuu waddanka xukumo waxaa idiin daran inaad shaqo hesho noo samaysato caruur dhasho gabar guursato guri xalaala aad dhisato saasaa idinka idiin daran marka tolaayay wax kuwadoodkan iyo arrimahan intaynu iska dayno qabyaaladiidka ummaddoo dhan inu qabyaaladiid ka dhiganahay forumkan soo gala cid idin kale ma leh aasaasayaal baan leh inteeda aasaasayaasha shirkan soo socda boor dhaanti iskuma gelina intii laga doortaa inta kalena xubnuun bay ahaanaya waa meel dadka lagu sharfay maxamed cabdi cabdillaahi soo xubnihii ugu dambeyna ugu soo gara ma ahayn dadaalkiisii dhowrka bilood ee ugu dambeeyey hadda siddeed bilood baanu qawda kusoo hayn saddexdii bilood ee ugu dambeeyu nala shaqeeyey wanaag buu nagula shaqeeyey fikrada wanaagsan buu keenay maantana waa gudoomiye waxaa laga yaabaa shan iyo afartan cishe kabacdi mid laba bilood nagu jiray inu gudoomiye ka noqo barnaamij ka fiicani ma jiro hay-adka anu waxaan isleeyahay ururkan ka wanaagsan somalilan kumaan soo arag waayo somalilanti kale waa laga kicin kari lahay asxaabta waa lagu kala kici laayay kuraasti waa warasiinada waa laga kici laayahay nin walba meel unbuu fadhiisanaya isagu baana soo hortaagan ama ha kufo ama ha dhaco ama waxba ha qaban kari waayo ama fadhiid ha ahaado waa kan unbuu soo haya halkani waxa weeye meel fiican oo la istijaabiyo qofku sanad uu mas-uuliyadda haynayo sanadkaasi markuu ka dhamaaday cawaar imika sanad buu hargeysaahay shan iyo afartan cisho kabaadi isagu hargeysa kuma soo noqonayd saanu waabitugu uga tegaya hargeysa marka walaalayaal barnaamijkan waa barnaamijkiinii saasaanu isbedelka quruxda badan aynu samaynayna ujeeddada foga laga leeyay waxa weeye inaanu qof kastoona soo gala inuu hadduu islaa meeshan dad baa magac ku yeelanaya iyo ujeeddo gaaraa laga leeyahay iyo lacag baa jirta iyo waxa hadduu islahaa inuu arko qofku inuu ka tegayo laakiin ka tegidda aad gudoomiya lagaa qaada inad ka tegaysa ma xubin baan ahay weliba xubin wuxuu noqonaya cawaale firfircoon oo deeq bixisa oo talo bixisa oo walaalkiisa cusubee hargeysa ka bedela gobolka maroojeex ka bedela uu kula sii talinayo wax ku tarayo hawsha kula sii wadayo marka isbedel aynu u samaynayna weeye si aynu u gaadno halkaynu doonayna lakiin isbedel layska samaynaya uun ma aha runtii waxaa kaloo iyadana aynu doonayna inaynu ilaalino barnaamijka inaynu ilaalino barnaamijka waa barnaamij qiimo badan weye aniguna marmar waa aniga yaro taraarixee siyaasadda iyo arrimaha ka hadla marka barnaamijkii ummaddu lahayd ee inaan intaan ragan sii fadhiyo dabeetadaan kolba mid wax kharibay kaasi waxbu kharibaya kaasi waa tuugta guro barnaamijkiina dhibaata kusoo gaadho ma rabno barnaamijka waxaan rabnaa inuu siirku soo galo kaxisbiga ku jiraa soo galo adigu aad soo gasho wadaadku soo galo dabeetana dadka oo dhami ay ku wada jiraan waayo hal ujeeddo maylano ummada wanaagsanoo qabyaaladda kaxoro horumarsano somalilan qurux badanoo la wada leeyay samaysta ayaynu usoconnaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdikariin axmed mooge iyo dhammaan cawaale deeqsi maxamed mire kooxda qabyaala la dagaalankood wada taqaanaan habeenkan caawa waxaan filaya haddii aan idinku taraarnay aanba waqti aan idinku badnay waxa weeye macno badan baad ka fahmaysaan ujeedooyin badan baad ka fahmaysaan waan jecelahay inaad daawataa intii waqtiga u hesha iyo inta baraha internet-ka si toosa idinoo ka xidhiidha waa ballan inaad nii soo gudbin doono haddii allah awoodo la ogolaado hase ahaatee guud ahaan ba daawadayaal waxaynu ku kala bixi doonaa xilligan hawada isku macasalaabayn jirnay hadduu eber raali ka noqdo guud ahaan qeyrta qiimaha qaayaha badan ee sida toosa naga daawanta telefishinka qaranka jamhuuriyadda somaliland
barnaamijkuna si toosid kasoo gudbinay xaruntiisa koowaad ee caasimada Hargeysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa howlwadeenada la-aantooda aanay noqdeen idinkii aniga iskeentusa oo dhabarka u rita qeybli waxna ka qeyb qaata Jimcaale oo Cali Ibraahim Farxaan Finad, Jamaal Cali Sheekh, Cismaan Heer Sare oo isaguna qeybli waxna ka qeyb qaata, iyo sidoo kale Maxamed Ciise Aadan, Saciid Cabdillaahi Xasan, guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inta studiga ay golabada sugan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. anigoon waa Cabdihaab Shirdo iyo kooxda qaadaya dagaalanka waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Barnaamijka mid insha Allah intaan iskugu imi doono waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaa qeyb libaaxna lagala qeyb qaadanayo la-aantoodna aanay dhacdeen ardayda jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya wax ka barta oo barnaamijka kusoo casuubnay oo qeyb libaaxna lagala qeyb qaatay oo fikirkooda iyo afkaaray hayeen kooxdan habeenkan caawa barnaamijka igala qeyb qaadanayay iyaguna nagala qeyb qaatay waad mahadsan tihiin. Barnaamijka mid insha Allah intaan iskugu imi doono waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum salaam.